الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون حكومة فدرالك الصومالية دولة فدرالك الصومالية مدحوينة محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء يدمان ولها وزير هذا حكومة فدرالك الصومالية وحن تأسيو درينا الله نحرسته ولكن عبد الرحمن عمر عثمان oo ku magac dheeraa injineer Yariiso gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Allah ha u naxariisto Ilaahay naxariistii janno fardoosaha ka waraabiyo sabriye iimaanaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinka Soomaaliyeed waxaan taxsiilo dareynaa qoyskii uu ka geeriyooday xaaskiisa iyo caruurtiiba ehelkii iyo qaraabadii shacabweynaha reer Muqdisho ee gudoomiyaha waxa maayirka waxa mas'uul muwaadin Soomaaliyeed aqoon-yahan edeb iyo akhlaaq leh golaha wasiirada waa ku wada jirna waa ka tirsanayn waxa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo hawlkar ah waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha gobolka Banaadir dhammaantoodii iyo qoyskii qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan Allah ha u naxariisto gacan ka xaq daran ayaa dishay innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miqaamkiisa gaarno waqtigeena ay timaado gudida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa gudida qaran ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre uu u magacaabay inaanu ka shaqeyno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareer diiq ah aanu ku dhawaaqno 3 cisho calankana hoos loo dhigo insha Allah waa sameeynaa xukuumaduna waa fulinaysaa waxa kaloo laga bilaabo saacadan idaacadda radio Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray quraan loogu bareer diiqayo loogu ducaynayo marxuumka Allah u naxariisto waa mahadsantiin